بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وحنو سلامي يا مرتي شرفتا قيمة له قاية له نوتمي حسبي وطني صفر كدار نصو قلي أدباني سلامي يا سود هذا وحنو سود وين يا مقرانا نتقن هاي لين شو بن سودان وحنو سلامي يا ديلي قيت كسو قيم قلي كلها قيمة له isugu yimi galabta iyagana aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa una hambalyeynayaa intaan ka gudbo waxaanu ka dhargsanahay ayaa jira dalkii hooyo waxa ka socda waynu ka dhargsanahay wax saanu aan la yaabayo maaha nimankan imika dalka hoggaaminaya waa waxay caado u lahaayeen hadii jeer waxa la eedeeyaa oo la yiraahdaa taani baa waxa yiri taani wuxuu yiri ma jiro wixii yaalay ee la isku ogaa ee xisbiga kulmiye isku ogaa ayuunba dibadda soo dhigay haddii loodhan lahaa beesha dhexe ayaa maanta magaraysa ku gaftay beelaha kale Soomaaliland waxaan leeyahay war beesha dhexe ma matalo coday leeyihiinna kuma hadlin ninka jaranka ee hadlay ee wuxuu ku hadlay wax dhex yaala ama u kayda xisbiga kulmiye la yidhaahdo balan 2 iyo balan 3 iyo balan 4 waxyaabo badan baa xisbigaanu ku ognahay kulmiye la yiraahdo wayna ognahay 9 sanadood ba xisbiga kulmiye dalka taladiisa hayay markuu xisbigu kulmiye la yiraahdo gacanta darada uu soo gasho dhig buu daadiyaa waxaan maleynayaa 2010-kii markii xisbiga kulmiye talada gacanta uu gashay isla markiiba laba bilood iyagoon haynin ayaa kal shaale ay ku duuleen kal shaale ummad Soomaaliland daraba degan ummad aan waxba galabsan bay ahaayeen ummad wacyiga iyo waayaha dalka inay ka qayb qaataan iyo dhismihiisaba u heelan oo u heegana ayay ahaayeen maantana waxay yimi kulmihii labaad hadal maanta shaarka aan xidhnahay aan iska bedelo shaarka loo cas aan soo xidho de axmed kiin baan ahay labada nin ee isaga dambeeya xisbiga kulmiye labaduba dhagar iyo dil ayay ku sadqeeyeen dalka waxaan ilaahay ka rajaynayaa inuu ilaahay naga sabato saaro mar labaadna waxaan leeyahay shacabiga ummada Soomaaliland yaan la sii dhadhansanin jananka hadalkii ka soo yeeray oo aan loo dhadhansanin beel dhexe wax loo dhadhansan kara maaha waa wax kulmiye u gaar ah ummada Soomaaliland waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan ba daafaa dunida qolqol joog iyo qurbo joogba u midooba dalkiina ninna maanta meel uu degan yahay inta bundooser lasoo kaxaysto ama cagafcagaf lasoo kaxaysto la marin maayo oo la baabiin maayo walaa dhulbahanta la baabiin karin walaa warsingaliban la baabiin karin walaa gadabirsan la baabiin karin walaa ciise la baabiin karin walaa gabooyaan la baabiin karin ninna lin mamaalinka maanta ku ciili maayo Soomaaliland hadalkaas ma doonayo inaan dhiifeeyo waxa ay igu kalifeen waxa weeyaan waa wacyigan taagan ee dhabta ah marka hala yaabina kulmiye waa caadadii wax yiraahdaba wixii calooshiisa ku jiruna janaaltaani uu badka soo dhigay inta waxa raacinaya buuraha ceer gaabo wax go' lagu qaado ka weyn wax go' lagu qaado ka weyn ummad baa ku nool Soomaaliland dara ummad hayb walba leh habar jecla ku nool habar yoonis baa ku nool oo garxajisa harti baa ku nool dadkaas bay u taalaa nabadgelyadoodu uma taalo xisbiga dhigi cabka ah ee la ordaayo midida dhagaraysan uma taalo nabadgelyadiisu odayaashan la hadli lahaa odayaasha dhaqanka sheeganaya dhaqan waa dhaqan sharaftu qofku wuxuu ku leeyahay markuu dhaqanka si wanaagsan ugu tarjumo laakiin oday dilaala oo kiish sita oo dooray madaxa walaalkii inuu ku soo rido kiishkaas oo uu sidii odaygii reer miyiga ahaa safri jiray haragga qaadan jiray oran jiray tuuladan tagaya oranayaa.